ديهاتهاي وحان ربا إن قفل بفكر كي سيطلة ديسا قيبتا قلاده ويلوه داقو وان أرورين دونا موقالك كان حيقو أيان كسو صوبين دونا أما مركي عدين تيني دماتو فكر كيني دماتو أيان وحان كسو صوبين دونا موقال سيانو أوغادو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بمان أولا الله يقبل مها قبل تشتفت مغن كحران يوتوك يكسي المغون een aad bay islaamay garabna xasan inta garabtaay alxamdulillaah galab ino tahay een waxa rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan inta xanuunsan allah no caafiyo muqaalkaan waxa ugu tala galay dardaaran waxaan aqta saareyna insha allah binillaahi kariim 9000 oo subscribe waxaan rajaynayaa goor dhow inaan gaarno 100000 oo subscribe waxaan rabaa inaan su'aalo badan idin weydiiyo saadiga jawaabtaan waxaan soo wadnay muddo sanad iyo 4 bilood ah qisooyin runtii waxa isbedelay daawashadii awlan daawaneeyay muqaaladayni aad ayay u yaraadeen like-gaani aad buu yaraaday waxaan rabaa in fikirkiina iyo taladiina mar walba anigu fikirkiina iyo taladiina ayaan jeclahay inaan maaragtay wax ka soo biyo waxaan wadaa waa qisooyin ila soo wadaagaan idinka dad idin kamid ah dad ila soo xiriiray waxay dhayn walaal subr carab hanaga joojinay qisooyinka hadda ka hor marna ayri waa joojinaya waxa dhahdeen ha joojinin walaal waa ku garab taaganahay hadda waxaan rabaa qisooyinka miya ka caajisteen inaan qisooyinka bedelno miya rabtiina barnaamij kale keenno qisooyinka miya wadnaa mar walba waxa jecelshihiin ayaan jeclahay inaan soo biyo intiina badan waxa ay sheegtaan marka ay soo wacdaan ina aad u jecelshihiin qisooyinka wax badan aad ka faa'ideen cashiro badan aad ka korsateen xaqiiqdii anigu ma aqaano qalbigeena wax ku jiro waxaan rabaa qof walba oo higsi number 1 ku xiran muqaalkaana uu soo gaaray in maaragtay fikirkiisa iyo taladiisa uu ii soo sheego si aan u ogaano xaqiiqda dhabta ah jirta si maaragtay waxa jecelshiin aan u soo binno dhowr mar ayaa idin weydiiyay qaarkiina waxay dhaheen maya walaal subar ha joojinin qisooyinka waa ku xirannahay waana jecelnahay anigu waxa jecelshiin maran lagama yaabo inaan bedelo waayo waxa jecelshihiin ayaa aniguna jeclahay waxa doorataan ayaa anigu ii dooran haddaa idinka jecelshihiin anigu diyaar waxaan u ahay inaan qisooyinkii wado haddii laakiin qisooyinkii idinka bateen oo muddadii sanadka iyo 4 bilood aan wadnay ay idinka bateen haddaad ii sheegtaan waan bedelaynaa barnaamij kale waan keenaynaa haddii aad jecelshihiin diyaar waxaan u ahay inaan sii wado laakiin mar walba waxaan jeclahay inaan idinka waxa jecelshiin ogaado waxaan rabaa qof walba uu soo gaaro muqaalkan in fikirkiisa uu igula soo wadaago qaybta qolaadada waan aruurin doonaa waxaan ka soo suubin doonaa muqaal muqaalkaasi oo dadka meesha ay u bataan aan isku dayi doono inaan soo gelno qof walba ku xiran higsi number 1 waxaan ka rabaa ra'yigiisa saxda ah fikirkiisa iyo waxa uu jecel yahay higsi number 1 waxaan kala rabaa higsi number 1 mar walba waxaan dhahaa anigu kaligeyga ma lihi dhamaantiina ayaa leh mar walbana waxaan dhahaa higsi waa dad mideysan maxaa keenay in 100,000 subscribe inaan gaarno ee nagu adkaato waayo waxaad ogtihiin dhowr mar ayaa waxaan nola balan qaaday hadiyado xilligaas ay ku xiran yihiin in idinka maaragtay subscribe sidaad ku keentaan ama 100,000 aan ku gaarno aan ku heli lahayn hadiyadigu ma dhicin ilaahayna nooma qorin waxa jira oo aad ugu dadaali la adigay ayaan u baahanahay waayo waxaan ogahay qofka waxa uu jecel yahay waxa uu rabo mar walba garab ayuu istaagaa idinku garabkiina mise leedihiin xaggiina uu ka daciifay tusaale 504 muuqaal ayaan suubiyey sanadkii hadda tagay qiyaas marka sanadkii waa 306 maalin laakiin anigu waan ka badiyay 108 muuqaal ayaan kor u sii dhaafay waxaan suubiyey dadaal aad u weyn mar walba waxaan jeclaa inaan qisa aadna weynin xilligii uu adkaa ee ugu dheereed ee aad muuqaal laan ahaato waxay ahayd 9kii bisha ayaan wax muuqaal ah soo dhigin YouTube-ka kaana waxa keenay waxay ahayd waan xanuunsaday oo aad baan u xanuunsaday dhabtiin xaqiiq waxaan isdhahayay tiimkaaga hadday ogaadaan xanuunkaaga waxay suubin doonaan farxad ay kaaga dhigi doonaan inay ikana YouTube-ka ayana ka seexanin laakiin hadii aan xanuunsaday
damaantii wad xisay xateen youtube-ki halkii aan ugu tagay ayaan ugu yimid xaqiiq waxaan is dhahayay adigoo 100 kor u dhaaftay ayaa dhici doonta inaad dib ugu noqoto 18 maalin wax yar maheen laakiin youtube-keena isma bedelin sidiisi ayuu ahaa ma aqaan tiimkeygii quruxda badnaa ma aqaan waxaan haysto ma aqaan sababta aad x number 1 u gaarsiin weyseen halka uu rabo iyo halka uu qalmo idinkaa idin weydiiyo su'aalna idinku soo celiyo anaga inaan noqono youtuber-ada ugu yar xaq miyaanu leenahay soo xaq uma lihin inaan youtuber-ada waaweyn ee soomaalida aan ka mid noqono xaqiiqdii hadday ahaa tahay waxaan rabaa in qof walba fikirkiisa iyo taladiisa qaybta qolada uu ila wadaago waan aruurin doonaa muuqaalka kan xigo ayaan ka soo suubin doonaa ama markay codayntiini dhammaato fikirkiini dhammaado ayaan waxaan ka soo suubin tiimkayga quruxda badan fikirkooda iyo taladooda iyo waxa ay la jecel yihiin higsi iyo sababta uu higsi u gaari laayahay 100 iyo ka badan muddo sanad iyo 5 bilood ayaa hadda gaarayna bishaan hadda inoo dhammaato oo maalmaha ka dhiman yahay weli 100 kun maalin gaarin xaqiiq waxa oo aan ku fikirayay sidaad u jeceshihiin qisooyinka markaan arkay sidaa u garab taagantihiin qisooyinka markaan arkay sidaad ii soo wacdaan qisooyinkiina igula soo wadaagtaan markaan arkay xaqiiq waxaan isdhahay youtube-kan muddo sanad ka yar ayuu gaari doonaa 100 iyo ka badan laakiin sidaa ay tahay xaqiiqdii muunan gaarin taa waxay caddaynaysaa qof walba inuu muuqaalka daawado kadibna uu iskaga tago laakiin soo ma qurux badna muuqaalka markaad daawato inaad asxaabtaada u sheer garayso adigu waa ku xiran tahay higsi waa sax muuqaal walba aan soo dhigo waad fiirsataa waa sax fikirkaagu waad ka dhiibataa waa sax taladaada waad nasiisaa waa sax qofka qisooyinka soo tabiya ee murugaysan ee dhibaataysan waxaa siisaan fikrada aad u qurux badan oo aad u jeclaystay waayahay maxaad diiday asxaabtaada iyo ehelkaaga inaad maaragti gaarsiiso aad u sheer garayso aniga kulley ma ogin sheergaraynta haddii lacag noqotay laakiin waxaan ogahay youtube-ka jeceshahay youtube-ka ku xiran tahay inay qurux badan tahay inaa horumarkiisa iyo maaragti heerka uu gaaro adigaa ka taliso waxaad ogaataan youtube-kan higsi number 1 heer walba uu gaaro anigu waxaan ka ahay tabiye kaliya oo qisooyinka tabiya laakiin dadka heer gaarsiin kara meel sare gaarsiin karo xaqiiqdii waa idinka mamarka qaar waxaa arkaysaa muuqaal ayaa waxay daawanaysaa 10,000 oo qof waxaa arkaysaa laaga muuqaalkaas uu haysto xataa 1,000 ma gaarayo ma aqaano qofku markuu fiirsado muuqaalku isaga tagayaa fikirkiisa ma soo bandhigaayo inuu ka helay muuqaalka in kale ma ogtahay leega inuu janaalka wax weyn u taraayo ma ogtahay leega inuu dhiirigelinayo yahay waxaa idinka codsanayaa qof walba oo higsi jecel qof walba oo walaal subar jecel in youtube-ka si degdeg ah inuu ku gaaro 100 kun oo subscribe dhammaanteena aan ka talino aan ka wada shaqeyno waana idinka rajaynayaa middaa haddii aad ku cusub tahay waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka subscribe saarto asxaabtaada gaarsiin walaalaha qiimaha qadarinta iyo sharafta mudan ku xiran higsi number 1 waxaa idinka codsanayaa heerkan maanta aniga ma soo gaarsiinin idinkaa soo gaarsiiyey inaad gaarsiisaan waddada aan ku soconno waayo waa jaranjaradii koowaad ee aan gaarina ayaa 100 kun oo subscribe ah anaguna waxaan u baahanahay youtube-ada ugu waaweyn ee soomaalida inaan ka mid noqono sababteeda ilaahay ka sokow idinka ayaa suugin karo anigu wax un baan soo dhigi karaa keliya laakiin idinka ayaa heerka gaarsiin karo waa idinka rajaynayaa waana idinka filayaa asxaabtiina gaarsiiya sheer gareeya qaybta qoraaladan fikirkiina igu reeba si aan taladiina iyo fikirkiina u arko waana aruurin doonaa waxaan ka soo suubin doonaa muuqaal waxaan rajaynayaa inaad igala qayb qaadan doontaan inaan higsi ka talino horumarkiisa iyo sidoo heerku gaari lahaa meel walba joogtaan waxaa idiin rajaynayaa nabadgelyo iyo caafimaad ee waxaan idin leeyahay aan u wada kacno higsi number 1 mar walba hal ku dhigeeno ah ha guuleysta jacaylka ha guuleysta jacaylka halkani waa hoyga qisooyinka ee higsi number 1 mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwa aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo haddii aad ku cusub tahay channelka fadlan subscribe noo dheh una sheer gareey asxaabtaada ha iloobin page-kana inaad follow noo dhahdo mar walba waxaan ku leeyahay ha guuleysto jacaylka waa anigoo ah subar carab